السلام عليكم أصحاب سو دواذا وجنب فرحي عرو ما أنتو حايدين وذا قصة كله إن أكيد دونتينا نجعلهاي لايكت إيو سبسكرايبت إيو شيرتن لنكي نواي أنا اللي إلو بنينا قصة نكسو دواذا واتنا arbaa inaan idinla wadaago qiso yar oo Jabaan ka dhacday. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar yar oo 11 jir ah oo Nevada la dhaho. Gabadhan waa dilaaga ugu yaraa Jabaan. Waxay dhiganaysay iskuul, waxayna ahayd gabadha ugu aqliga badan inta iskuulkaas dhiganaysay. Marka gabadhaas waxay sameey jirtay blogyo ay sameey jirtay waxaa jirta gabar oo ayada saaxiibteed ahayd. marka blogyadas inta aan u guda galin gabadhan waxay jeclaan jirtay filmaanta horarka ah ee fiisa jirtay filmaanta horarka ay fiisa jirtay waxay ugu jecleed mid kamid ah filmaantaas oo ninka dilaaga oo isticmaalayo midiyaha oo ciyaalka ay iskoolka u isticmaalaan oo miishaarta camal ay wax ku googooyaan baakadaha iyo markii ay wax sawirayaan mididaas oo dilaagaas oo u isticmaalayo filimkaas horarka ah marka gabadhan waxaa dhacday blogyada ay sameynaysay waa gabar saaxiibteed mar walba waxay kasoo bixi jirtay commenti oo xun waxaa laga yaabaa in ay ka maseersaneed gabadhan iskuulka maadaama laga jeclaay blogyadeedana la jeclaay marka gabadhan mar walba commenti xun usoo bixi jirtay waxayna ahayd saaxiibteed marka commentiyada ay usoo bixi jirtay mar ay u tagtay waxay dhahday way commentiyadan xun igu soo qoriyay hadda iga tirtir igana raali geli bas meeshii ku kala tageen gabadhi kalena waxay dhahday way aniga aan kaaga tirtiraa waxaas kaftan lee waay hadalka meeshaas lay ku joojisay gabadhan waxay go'aansatay in ay disho go'aanay baqaadata dhaqso bas maalin ayadoo iskoolka la joogo gabadhay wacdo waxay dhahday sabaraysa ku haayaa bas way waday waxay gelisay fasal oo laga kala maqan yahay fasalkii markii ay gelisay waxay dhahday sabarayska si aan kuugu soo bixiyo indhaha isku xir gabadhan waxay dhahday ani indhahayga ma xiraayi waxay dhahday okay ayadiyaa marka waxay soo qaadatay mididii filimkii ay jecleed dilaaga oo u isticmaalayay filimka horarka ay jecleed dilaaga midida oo u isticmaalayo dadka ku dilaayo oo qoorta meeshaas dhuunta uga qalay bas gabadhan mididii ay wadataa tan indhihii inay qabato way diiday waxay samaysay marka gacanteeda indhaha uga qabatay markay gacanta uga qabatay qoortiisa u jeedisay qac ay midida ku siisay markay midida ku qashay gacantana way uga qashay marka way soo baxday fasalkeedii ku soo noqotay macluumaadii ku jirto oo xisaab bixinayso waxay dhahday maxaa ku dhacay gacanta dhiigan maxaa waay waxay dhahday dhiigan aan dhiigayga ma aha macluumaad weyn ah dhiigayga markii la sii warwaraysto la soo orday gabadhii meeshaan taala way dhimataba kadib gabadhii waa la qabtay askartii la wacay markii la xiray waxaa la dhahay sharciga oo wadankaas u yaalana wuxuu ahay 14 sano cunug ka yar in aan la xiri karin gabadhaana 11 sano lay jirtaa marka maxkamadda waxay go'aamisay meesha oo dadka oo waalida in la geeyo lagu haayo gabadha meesha waalida yaa la geeyay waxaa la dhahay ilaa 4 sano lagu haayo ilaa 4 sano ku jirtay 16 sano markay gaartaa laga soo bixiyay kadibna waxaa laga bedela magacii saarneemka wax walbo maba la heli karo hadda magaceeda laakiin marka iskoolka ka hor ay dhiganaysay Nevada la dhahayay dalka Jabaan sharcigu u yaalaan wuxuu yahay dadka qofka raba in uu magaca uu iska bedeli karo isaar neemkiisa oo meel kale u digi karo oo la sii arki karin marka meeshaas gabadha hadda dhowr iyo 20 sano jir waaye waxayna ahayd dilaaga ugu yaraay marka qisadaas ay rabo maanta inaan idinla wadaago mar walba waxaa fiican horta ciyaalka in laga ilaaliyo filmaanta oo horarka ah filmaanta ciyaalka loogu talagalay wax ka fiican ma lahan حتى dadka waaweyn xataa ma u fiicno filmaanta horarka maskaxda ma u fiicno qofka marka dambe wuxuu kusoo baxaa soo film horor u fiirsanayo marka dambe dadka horor ay naqanayaan marka insha Allah meeshaas fiidiyoo kusoo gabagabeynaa insha Allah fiidiyoo kale inta ka kulmayno subscribe like comment xaqiina waaye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh